xubinteena waa dunyaab leh toddobaadkan waxaan idin ku hayaa hadii aad maqli jirtay aroos wadareed oo dabriyahan dambe soomaalida qudhooda ku soo badanaya oo saddex qoys iyo afar qoys iyo shan qoys iyo tobanba iska dhehe ay mar wada aqal galaan oo hawsha ay qaybsadaan mararka qaarkood taa haddaba iska ilow waddanka hindiya ayaa laba kun iyo boqol iyo saddex iyo afartan lamaane ayaa mar keliya meel keliya arooskooda uu ka wada dhacay gobolka Rajasthan ayuu ka dhacay arooskaasi la yaab kale ee labada kun iyo boqolka iyo saddex iyo afartanka lamaane marka keliya ay ku wada guursadeen. Dadkan ayaa waxay ka koobnaayeen diimaha ugu waaweyn ee dadku ay haystaan waddanka hindiya ee hinduuga iyo muslimiinta. Marka qolo walba sida diintoodu qabto ayaa loogu guurinayay. Dadkan oo sida aragtaan hoolka weyn inta laysugu soo xareeyey lamaanayaashii, dabadeedna lamaano walibaaba flowerka hindidu ay caanka ku yihiin ee casaanka iyo isugu jira yalowga ama hurdiga ama jaalaha ay qoorta isu geliyeen ayaa deedna laysu meheriyey. Waxaana la sheegayaa in arooskan oo lamaanayaashaasi faraha badan leh ay ku galeen buugga lagu diiwaan geliyay waxyaabaha mucjisooyinka ama layaab kale ee adduunyada ee Guinness Book of Records-ka loo yaqaano, ayaa waxaa la sheegay in dadkaasi oo dabcana dadka saboolka ama dadka dabaqada hoose kulligood wadaa ayaa waxaa loo qeybiyey baa la yidhi waxyaabihii dee noloshooda inta hore ay ku moodi lahaayeen waxaa la siiyey baa la yidhi dahab oo loogu deeqay, waxaa la siiyey furshaan iyo gogashii ay ku goglan lahaayeen, gooyaashii oo kale, waxyaabihii weelkii kitchenka ay ku isticmaali lahaayeen, waxyaabihii kale guriga ay ugu baahnaayeen sida telefishinadii, talaagadihii ama fridgeskii, xitaa marawaxdaa la siiyey baa la yidhi iyo ACU ama qaboojiyeyaal. Dee markaa waxbaba kama maqno oo sidii dadka ladanee u noolaayeen ayaabay lamaanayaashani u noolaanayaane. Waxaa la sheegayaa in arrintooda loo kacay oo dad fara badani ay ugu yabooheen qalabkaasi la sheegayo. Xitaa madaxda ugu sarreysa gobolka Rajasthan ayaa kasoo qeyb gashay xafladii loo dhigayey lamaanayaashaasi labada kun iyo boqol iyo saddex iyo afartanka qofa, halkaasoo loogu duceeyey oo laysugu meheriyey oo xafladii arooskooduna ay ku dhammaatay. Dee maadaama xayiraan midaan ay ahaayeen midmid horta dee ugamabay dabaasheenba, oo waa waxa loo soo xulay in dee arooska laga kafaalo qaado oo qalabkaana loo qeybiyo. Dee laakiin ishqiyaasag mar haddii dahabba la siiyey waxaan u malaynayaa dee dadkii ladnaa waxba uma ogaa. Ma ogtahay in faras taxi aad ka samayn kartid laba kun oo shilin isbuucii? Soo fur applicationka faras oo ku dhufo halka ay ku qoran tahay New Over. Waxaa kuu soo baxaya saddex doorasho, ku dhufo halka ay ku qoran tahay shan boqol oo faras maylisa, oo haddii aad qaadato toban trip waxaad helaysaa shan boqol oo shilin, ama furo kun faras maylisa, oo haddii aad qaadato labaatan trip aad helayso kun shilin. Sidoo kale waxaad furan kartaa laba kun oo faras maylisa adigoo helaya laba kun oo shilin haddii aad qaadato soddon trip. Lacagtan ayaad u bedelan kartaa kaarka ku hadalka internet ama M-Pesa. La soo deg applicationka faras oo ku raaxayso safarkaaga adiga oo lacag sameynaya. Halkaasaa madaxdii kasoo qeyb gashay iyo weliya xagga diinta ee muslimiinta oo walaadadii dabcan ahaa iyo hinduugiiba loogu wada duceeyey dadkii, oo deedna sidaa lagu ambabixiyey oo qoysas maanta kusoo biiray qoysaska waddanka hindiya ay ka mid noqdeen. Arrintan ayaa waxaa la sheegayaa inuu soo abaabulay nin isagu u dhaqdhaqaaqa sidii loo daryeeli lahaa ee looga shaqayn lahaa dadka tabaalaysan ama taagta daran ama dhaqaalahoodu aanu buurnayn ee waddankaasi, inaanay nolosha ka dhicin oo dadka intooda kale aanay ka harin. Waa arrin wanaagsan oo ku dayasho mudan. Qodobkeenni waa dunida la yaab leh toddobaadkan. Intaasi ayuu ku dhanyay. Intaynu dib u kulmayno waxaanu idinkaga tegaynaa intaasiyo nabadgelyo. ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin.
دهب شيل حول فضيدي هاجة مالية ديت. واو أسبوع كيسو في عايز أحيان ما تكيش سماع ما شاء الله صحيح ما عادوش بصير واحد كوش بتحيل مفرم $10 بات كوش بنكرتها شن بات كوش بنكرتها شن يتون بات كوش بنكرتها لبات هم بات كوش بنكرتها